caweys wanaagsan idilahaan tiinba akhyaarta hawada nagala socotaay. Halkani waa Ilays TV. caawa waxaan idinku haynaa Ilays TV waxaa ka mid ah mudane xildhibaan maxamed cabdi yuusuf oo wareysi xiiso badan la yeelanay qaybtii labaad ee barnaamijkii waxqabadka jaaliyaadka ogaadeenyaha ee waddamada iskandinaviyaanka. waxaan meesha ka marnay kaalimihii suugaanta. ka hoose daawadayaal, waxaan ku soo dhowaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. warkeennana waxaa caweysnimada caawa u diyaara wariye Galad Xasan. mahadsanid askari cabdullaahi. wararkan naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya ayaa sheegaya in ciidamada qalabka side ee jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ay goobo kala duwan isaga hor yimaadeen guud ahaanba gobollada dalka ogaadeenya. warku waxa uu sheegayaa in ciidamada xoreynta ogaadeenya oo sii xoojiyay dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada milatariga ay kala horjeedaan ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashooda ay gobollada Nagoob, Shabeelle iyo Faafan toddobaadkii la soo dhaafay ka fuliyeen howlgallo kala duwan. soo bajeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeenya ayaa sidoo kale waxa dagaalada ay ku dhex wadaan wacyigelin iyo abaabul bulsho oo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka wadanka ogaadeenya ay uga wacyigelinayaan hagardaamooyinka gumaysiga Itoobiya iyo sidii ay uga hortagi lahaayeen ciidamada qalabka side ee jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya ayaa waxaa shirar kala duwan ay la yeelanayaan waxgaradka bulshada, oday dhaqameedyada iyo sidoo kale dhalinta, waxaana guud ahaanba shacabka ay ku wacyigelinayaan sidii ay kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen halganka xaqa ah ee shacabka ogaadeenya uu ugu jiro gobonimo ka qaadashada gumaysiga Itoobiya. shacabka ku dhaqan guud ahaanba gobollada wadanka ogaadeenya ayaa waxaa si diiran ay u soo dhaweynayaan howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada qalabka side ee jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya, gaar ahaan wacyigelinta iyo abaabulka haatan ay naftood hurayaasha ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeenya ku gaarsiinayaan guud ahaanba shacabka ogaadeenya sidii ay uga hortagi lahaayeen dhagaraha gumaysiga Itoobiya. wararka naga soo gaadhaya dhinaca iyo dhulka oramaduna waxa ay sheegayaan in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay xasuuq baahsan ka geysteen qaybo kala duwan oo ka tirsan dhulka oramada, waxaana ciidamada weeyaanuhu si aan kala sooc lahayn ay u xasuuqeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee dadka oramada, kuwaasi oo sida wararku ay sheegayaan meydadkooda laga helay meelo kala duwan. goobaha ugu badan ee ciidamada weeyaanuhu ay xasuuqa ka geysteen ayaa waxaa lagu sheegay galbeedka gobolka Arsi, oo la sheegay in tiro badan oo dad shacaba oo isugu jira dumar, caruur iyo weliba dhalinyaro ay ku xasuuqeen ciidamada gumaysiga Itoobiya. sidoo kale gobollada Wallaga, Shawa iyo weliba gobolka Boorana ayay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka geysteen xasuuq baahalnimo ah, waxaana sidoo kale la soo sheegayaa kumanaan kun oo dad ah oo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya xabsiyada u taxaabeen xukunka degdega ah ee maamulka jabhadda TPLF uu ku soo rogay guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, ayaa waxa uu wayaanaha u sahlaya in ay geystaan xasuuqa aan la ogaan karin dhab ahaan inta uu dhan yahay. waxaase jira xogo gaabis ah oo la helayo kuwaasi oo sheegaya in ciidamada weeyaanuhu si aan kala sooc lahayn ay guud ahaanba dhulka oramada haatan uga wadaan xasuuq baahalnimo ah. dhinaca iyo gobolka Axmarada, wararka naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan magaalada Arbaaminji inuu dagaal qaraari ku dhex maray maalin ka hor maleeshiyaadka wax iska caabinta qowmiyadda oramada ee Axmarada aan idhaahda ee beeraleyda ah iyo weliba ciidamada gumaysiga Itoobiya. magaalada Arbaaminji ayaa sida warka aanu ku helayno waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya ay isku dayeen inay ka fuliyaan howlgallo milatari oo ay ku aruurinayaan
hubka gacanta shacabka ku jira balse waxa kala hortagay xabad maleeshiyaadka waxa iska caabinta ee qoomiyadda axmarada waxana warku sheegayaa in gaadiid gaaraya ilaa iyo 4 oo 2 kamida ay taangiye yihiin in laga gubay ciidamada gumeysiga Itoobiya sidoo kale askar badan ee laga laayay ciidamada nacabka ah ee gumeysiga Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay geysteen xasuuq bahalnima way kula kaceen dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan deegaanka magaalada Arbaaminji ee dhulka axmarada shacabka qoomiyadda axmarada ayaa waxa dib ay u bilaabeen kacdoonka ay kala soo horjeedaan ciidamada gumeysiga Itoobiya iyo taliska jabhada TPLF waxana maalmihii la soo dhaafay kacdoon shaqo joojin ah ka jireen magaalooyinka waaweyn ee dhulka axmarada gaar ahaan magaalada Gondar iyo waliba magaalada Baxdaar ee xarunta ismaamulka qoomiyadda axmarada dhinaca iyo magaalada Addis Ababa ee xarunta gumeysiga Itoobiya ah wararka naga soo gaaray waxa ay sheegayaan in ciidamada wayaanuhu ay wadaan hawlgallo ballaaran oo la sheegay in ay ku sugayaan amaanka kadib markii uu soo baxay tuhun la xiriira kacdoon dadweyne oo laga abaabulayo suuqa weyn ee Markato ee magaalada Addis Ababa ciidamada gumeysiga Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa inay maalinkii shanaad ku hareereysan yihiin suuqa weyn ee Markato ee bartamaha magaalada Addis Ababa waxaana warku sheegayaa in ay ciidamada wayaanuhu xabsiga u taxabeen daraasiina kamida ganacsatada suuqaasi qodobadii maamulka wayaanuhu uu ku soo saaray wareegtadii dhowaan lagu hirgelinayay xukunka degdega ah ayaa waxaa ka mid ahaa in dhammaan ganacsatadu aysan xili karin meheradahooda waxaana taasi ay keentay in ganacsato fara badan xabsiga loo taxaabo iyaga oo ka yaabay haddii ay dukaamadooda furaan in la boobo kumanaanka ciidamada ah ee lasoo dhoobay magaalada Addis Ababa gaar ahaan suuqa weyn ee Markato ayaa waxaa cabsi iyo khalkhal uu ku abuuray guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada gaar ahaan ganacsatadii suuqaasi u soo shaqay tagi jiray ayaa waxaa ay noqdeen hawlahoodu kuwa gaabisa islaam magaalada Addis Ababa wararkeedii ayaynu ku guda jiraa ee taliska jabhada TPLF ayaa lagu soo warramayaa in ay kulan isugu yeedheen culimada diinta islaamka iyo kuwa kristaanka waxaana warku sheegayaa in kulankaasi ay hoggaanka jabhada TPLF kaga codsadeen wadaadada ay la kulmeen in ay dadka ku dhiirigeliyaan joojinta kacdoonka muddada halka sano iyo siyaasadda guud ahaanba ka socday dhulka oromada iyo waliba qaybo ka mid ah dhulka axmarada sida warku uu sheegayo kulankani oo muddo qaatay ayaa waxaa hoggaanka jabhada TPLF ay uga warbixiyeen wadaadada dhinaca diinta khatarta dalka Itoobiya haatan uu soo wajahay iyaga oo sheegay in la joogo xilligii ay wadaadada diintu qaybtooda qaadan lahaayeen lana hadli lahaayeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada gaar ahaan kuwa muslimiinta iyo kristanka waxaana jabhada TPLF hoggaankeedu ay xoogga saarayaan sidii haatan kacdoon wadayaasha ay ugu adeegsan lahaayeen culimada diinta maamulka jabhada TPLF ayaa horey waxa ay uga hor yimaadeen heshiisyo ay wada gaareen odayaasha dhaqanka ee qoomiyadda oromada iyo ra'iisul wasaaraha maqaarsaarka ah ee maamulka Addis Ababa Xayla Mariam Desalegn waxaana tani ay u muuqataa qorshe hor leh oo haatan ay hoggaanka jabhada TPLF ku doonayaan in ay ku xakameeyaan kacdoonka muddada dheer dalkaasi Itoobiya ka jiray ugu dambeyntiina hay'adda Amnesty International ayaa waxa ay cambaareysay dhaqdhaqaaqyada xukunka degdega ah ay ciidamada gumeysiga Itoobiya uga fulinayaan guud ahaanba gobollada oromada iyo axmarada war saxaafadeed ka soo baxay hay'adda Amnesty International ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in xukuumadda Addis Ababa ay ilaaliso xuquuqda dadka shacabka waxaana ay hay'addu ugu baaqday guud ahaanba beesha caalamka gaar ahaan dalalka dhaqaalaha siiya maamulka jabhada TPLF in lagu cadaadiyo Itoobiya sidii ay u joojin lahayd xadgudubyada ka dhanka ah bini'aadamnimada Amnesty International waxa ay sheegtay in ciidamada dawladda dalkaasi Itoobiya ay xukunka degdega ah ku dhex wadaan xasuuq iyo xadgudubyo baahsan waxaana ay sheegtay in kumanaan kun oo shacab loo taxaabay xabsiyada toddobaadkii la soo dhaafay warkii waad kala socoteen Ilays TV akhyaarta hawada nagala socotay intaasii ayuu caawa nagaga dhan yahay.
وهاجد وضياش قيمها يا قدرين تمضر وانت عسيها دي ان كجد من ور وحي دلك هي دبدا نجسو قاري وعوسني ما ضاعه وهل كان نجلس عتين هي وريها نجل الحسن عن سي جد قال قيبه كلا نوع عوسني ما ضاعه وإذا كتر قلاي todobaad kan waraysi xiisa badan la yeelanay xilibaad maxamed abdi yusuf oo kamida baarlamaanka dalka soomaaliya xilibaanka ayaa waxa uu soo qabtay laga soo bilaabo 1960kii jagooyin kala duwan oo dalka soomaaliya uu sareysay in uu dalka soomaaliya ka noqdo ra'iisul wasaare iyo waribana ku xigeenka afayaanka baarlamaanka xilibanka ayaa waxa uu ka hadli doonaa barnaamij badan waxaana wareysigaasi qaaday aniga askari abdullahi la socod wanaagsan kulanka waxaan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo naga soo codaan ba kuna soo dhawaada barnaamijkeena todobaadlaha ilaa STV daawadayaal barnaamijkeena todobaadkan ilaa STV waxa marti noo ah mudan xildhibaan maxamed abdi yusuf oo kamid ah aqoonyahanka ama siyaasiyiinta soomaaliyeed ee fara ku tiriska maanta waxaan daawadayaan nasiib u helay in aan xildhibaan maxamed abdi yusuf la wadaagno su'aalo dhowr ah oo ay ka mid yihiin burburkii dowladda Soomaaliya wixii sababay xaaladaha ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya iyo waliba aqalka sare ee haa la filayo ama todobaadadanba ay doorashadu ka socdaan dalka Soomaaliya awoodda uu yeelan doono iyo fagsoo galay sida ay u arkaan beesha caalamku xildhibaan maxamed cabdi yuusuf kusoo dhawow ilaa STV بسم الله الرحمن الرحيم وعيد السلام عليا وانا اتكام هاد علينا يا متقنين اي تمادين ان ارنتا السؤال يسيدو كسابا بربوركي دالك محاكيني ان انت ان اقول قلن ادي اد بان كاقم هاد علينا حلي بان ان اد مانتا الى ستي في مرتين نوغو نقطو ادي اد نوانو اوفر حسن هاي ان ان حلقما عان كا اح بلشدا صوماليات ان مانتا جانس اوهلو ان ان سؤال كويدينو Soomaaliya iyo geeska Afrika bal inta ayna gelin su'aalahaasi ee xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf dad fara badan oo Soomaaliyeed xiisa ayay u qabaan xilrigiisa Allah raajiyo waxa ayna ku xasuustaan muqaalo bariye dhexdeed ugu dambeeyay oo inta afka Soomaaliya ku hadasha si fiican shucuurtooda iyo wadaniyadooda u soo jiidatay bal waxaan jeclaan lahaa inaad si kooban taariikh nololaadkaagii oo saddex qaybood ah dhalashadaadii waxbarashadaadii iyo xilalkii aad ka soo martay dalkii Soomaaliya ama dowladahan hadda cusub
ee ka jira ama iska soo dambeeyay tan iyo sagaashan iyo kowdii si kooban baan jeclaan lahayn in aad noogu kutulmarto. Waxa weeye horta aniga maxamed cabdiyuusuf baa la yidhaahaa. Waxaan ku dhashay degmada liya xaradheere oo ka tirsan gobolka mudug 1941. Wixii ka dambeeyana dugsiyada dhexe iyo kuwa sare iyo kuwa hoose Soomaaliya kaga tegay ayaan kaga baxay. Ugu dambeyntiina 70-aadkii mataqaanay kulliyadda siyaasadda iyo dhaqaalaha ee midowga Soofiyeeti ayaan mataqaanay ka qalinjabiyey. Intaas dabadeed shaqaalaha dowladeed baan muddo soo ahaa. Anigu aad da'yar baan shaqaalaha dowladda galay. Darujiin badan buu kala gedisana waa ka soo qabtay. Wasaaradda ka shaqeyn jiray Boosta isgaarsiinta. Waagii dambena xafiis siyaasadda leh iyo gacan ku dhashay baan ka shaqeynayay. 70-aadkii ilaa mataqaanay 79-kii gobol iyo degmooyin baan ka soo shaqeynayay. Marna guddoomiye degmaan ahaa, marna guddoomiye gobol baan ahaa. Marna wakiil xafiis siyaasadeed gobolka Sanaag iyo gobolka Waqooyi Galbeed baan ahaa iyo gobolka Shabeelle dhexe gubernator iyo xogaha xisbiga ka noqday. 80-kiina golaha wasiirada ku soo biiray. 80-kii ilaa 90-kii golihii dhexe ee golihii shacabiga iyo golihii wasiirada ka mid ahaa ee dowladda kacanka. Burburkii ka bacdi 2000 waxa la isugu yimid meesha la yidhaaho Artel la isugu yimid. Dadka halkaa yimid baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid noqday baarlamaankii waagaas halkaa lagu aasaasay baan ka mid ahaa. Waxaan ka noqday guddoomiye ku-xigeenka wada baarlamaankan ka noqday. Yaan ka noqday. Ugu dambeyntii sanadkii 1994-kii waxaan ahaa dowladdii ku meelgaarka ahayd 2003-2004 waxaan ahaa prime minister-kii dowladdii ku meelgaarka ahayd oo halkan waqtigeedu ku dhamaaday oo dowladda Cabdullaahi Yuusuf ay bedeshaan ayaan ahaa. Intaa waa teknoolojiyadkaygii weyn. Kabacdi waxaan ka mid noqday xildhibaanadii golaha shacabiga ayaan noqday oo halkan lagu dhisay. Dabadeedna kuwii waxaan ka mid noqday Yuusuf Jabuuti baan ka mid ahaa xildhibaanadii ilaa haddeerna waa xildhibaan baan ahay. Mar aan wasiir noqday waa jirtaa, wasiirka howlaha guudguureed noqday waa jirtaa. Intaa waa xilalkii aan soo qabtay iyo waxaan soo maray. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa sida kooban noogu soo koobtay taariikh nololeedka runtii aan filayo haddii mid walba sidiisa loo faahfaahiyo shaqadii aad qabanaysay waxyaabahaasi in uu barnaamijkeennaba ka badnaan lahaa. Waxaa tidhi waxaan dhashay 1900 haddii aan qaldanayn 1940-kii waa xornimadii muddo ka hor. Adigoo dhalinyaro ahayay xornimadii Soomaaliya, calanka Soomaaliya la qaatay. Bal iyadana si aan su'aalo inoo soo socda aynu isugu barbar dhigno, xilliga aad dhalinyarta ahayd dalka Soomaaliya gumeysi ku jiray, iyada shucuurta dhalinyarta berigaa sidee ahayd? Waxa weeye horta marka ugu horreysa aniga anoo 7 jira aabbahay la dilay, dhagax tuur baa lagu dilay SYM. Raggii xorriyadda loo dilay buu ka mid ahaa aabbahay ka mid ahaa. Dee 7 marka aabbahay la dilay waa garanaysaa wax dhib badan weeye. Isla mar ahaantaasna dee wuxuu ku barbaarahayaa colaad shisheeye iyo nacayb gumeysi buu ku barbaarahayaa. Taar baa loo soo diray xaradheere anoo hobiya loo soo diray, leegada xamar baa laga soo diray, odaga xamar baa lagu dilay oo la leeyahay intaas qofood waa la dilay. Adinku waxaad ku leedihiin Cabdi Yuusuf baad ku leedihiin. Faras taarsh wada ayaa loo soo diray xaradheere oo taarkii wada. Taarkii markii la akhriyey baa la ii sheegay aabbahay in la dilay. Baan ii sheegay anoo. Waan garanayaa 7 baan ahaa. Aabbahay waxa la dilay 5 October 1949 wuu ka dilayaa. Marka ciil baan waxaan u qabay aabbahay gaaladii dishay. Anigoo 10 ayaa gaal Talyaani oo ayaxlaha xaradheere yimi, dhagax baan qaatay madaxaan ka jabshay meeshii uu ku dhacay. Aniga waa lay qabtay, hobyaa lay geeyey, shacbi waa la xiray 10 baan ahaa. Marka boli waa la ilaalada ka xiray, booliska la geeyey, magaaladii hobyo dhan ma kacday. Markaas agoonkii waa la keenayay, dad kulli u leegay ahay. Madaxweyne yar baa noqday. Marka
قال بقى حيب نجود الشاهي من المحكمة بالجي ولا سيدا بركي وحنا عرور بانها محكمة بالمقابني ولا سيدا أنت أبي حكدة من سياسة بقى مجري هل كان يو دجال يو بنام بح يو أيام كم ده هذا دكتان وال والدلعسنت ولا يقطع طلي سدتني يو لحدني يصدق دي ديسمبر مركي كينيا لقدر NFT لأن يدي سفارة إنجليز كويرتة وان كم ده هايو على كي إنجليز كجوبيسيو دو دناي قلنا دي برمت كبورس دي جري ما بقول داعي برد تكلم داعي ده لأن يد وقتي أنا وان سو جاري أنت هلجن يبنا بح يسومال لما يسومال وين يا يعني دجال كده مجر يعني ده وحنا ده وهلجم هي أنه هاي ما أنا هاي ده سكان نصير لأن هذا كله ما أنا هاي مرة وحنا دجال لما إني حرية دي اللي هلا وانا اللي هلاي مرة مدنما ودقال لما إني مدنما دي لوضي قوال وحوريسي لو حيينا وكو قولي سني مركا وحاو يدي هلقا كاسان صوغل لدريان وحكار دي ويدي نسي ويدي آدي آد بادو مهاتسان تهاي دولتي باقي دانا تمت سي عنجر عنجر أول نوو ورايسيينا دولتي صوماليا ستاشاك توحاك بلوضي وطرمان جير أبا يا كودا خرطي أما هلقا نكي عادكو قشاي صوماليا دلبا دولت باو طلبهاي مرحلة فرق بدن أيه سواء مرتي مرحلة دي هنا ساشكت إن بدنو كم بدأ أما السياسة هن ولا سعته أما وحابك أهيت المسؤولين محاصر وأها بربرك هذه يكروك هذه إذا نبلي سكوا بنا معلومات بربرك توحى كان يوحى أهيت أرين حقه لكن أنه كدك دقني باك يعني كوني سقال بولت دواتني تدوبدي ايا قوان وحل قاري دولكي الصومال قلب اللي جرين الحرية وحاوي مركا وحان مركا لو قياس قادن اينا وحي اهاي اناقا يتوبية اووذيه نستيجيه بلو قادن وحان مركا موغاني سي ان انركا اتاثر بدانا وانو مركا انو مغوني كارنو دالك حرين كارنو لكن waxaan naga maqnaa oo dadka qaarkiis inta badan ka maqnay oo caadifada wadan ay beejisay wax ka iman kara soo SBO anaga ciidankani xoogganiga siyaasadda wax ku tirnay Soviet Union na waxay Ethiopia boqortooyadeena waa ka riday Imperial de Americankana waa ka saartay dawladna waxa dawladaha tiwada inay ka dhisto waxaan ku shaqeynayay teoriyada leelin oo saddexda qowd ee casriga ah anti imperialistika ah xulufada waxa weeye koow waa dalal hanti wadaaga laba waa shaqaalaha adduunka shaqaal weyn adduunka saddex waa dhaqdhaqay gobnaha adduunka Ethiopia waxa gashay dal hanti wadaaga laga rabay gashay darajada koowaad buu gashay anaguna gobnaha doon baan galnay marka Soviet xagga u wareegtay reer galbeedna gobnaha doon ma taageeraan ma ay taageeraan de marka maxay keentay Soviet Union la soo safato ku ciil gabadhkina politically in la saftaan Ethiopia economically anaga dhaqaalaha ka curiyaamiyo Soviet hubkina ka joojiyo Ethiopia la hubeyo ciidamada war soo baadi ku banan la keeno oo ciidanka ay la jibsho la soo saaro dagaalka calooshayn marka soo gal calooshu dib u soo la maxaa ka dhashay jabhada qabaailaha ka dhashay oo meeshii aan la dagaalamay aaday oo la soo saftay Ethiopia oo dalkii soo galay oo burburiyay qarankii dowladda Soomaali saasi ma taqaana ayay dowladdu ku burburtay meesha kaga baxay siyaasadda marka pointiyeel oo oran karaa way ka qaldantay ma dagaalka in la qaado dagaalka in la qaado oo dawladahan loo gala qaladahay because saas in noqonayso dad ba garanayay ilaa waxa weeye adigu baawur gaar u taagan ma tihid baawurrido dhan Ethiopia in la aado loo dalmay ogola jabhadahan ma ka wanaagsan la marka waxa markay jabhadii kaliya aan la daayay ku fiicnay laakiin caadifad waxa tii wadan ma dhulkan qabanno qaban karnay aan horeyn taasa keentay in wixii calooshayna ku soo noqdaan oo burburku ka dhaco oo jabhada qabaailka abuurmaan oo dalkii codiga aan lahayn la soo saftay la soo duulay okay waan gartay intaas markii dawladda Soomaaliya way burburtay waxaa la yidhi in badan dawladdu hal la sameeyo carta la isoo gutay Kenya la yimid waxa marar meel fara badan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale ugu dambeystii waxaa la yidhi dawlad federaal hal la sameeyo ka siyaasi ahaan federaalkaasi miyey umada Soomaaliyeed u xuntamaa historically federaalkan ku sheegay halkeeb naga soo galay 1949 bishii November United Nations waxa uu ku gaareen Soomaaliya in xurriyad la siiyo 10 sano ka bacdi 6 sano markii la gaaro
أحساب واحد جستي مركا برو تليان أو تلاني قال جستي أو كسهور جد حرية حسب كم ذا بيقو يارين وحيراهين النجوى النص والشقيسين لكن واحد لودني بس عن ويسوال حرية بقاعد النساء أدي كنا مينور تبتي تذكر هذه كبر الصومالي ده سياد ردد سياد ممال سياد دكان كنا أمام مرتان متقن إيش هاي وحصل ما لقاعد كاب مركب فدرسيون هالك هالك أسكو يستعب ما حد عاي مركب دجال كسوكي يا سونولي أو لبربوري أو لكلا عرق قبيل لو كلا بحي أي ده بدنا في خدي ولا السود هكش ولي لسه ما صور نوع كرو إلى فدرسيون هالك كلا نوع قبيل وبميل حتى والدولة الله سامي أو جي في حصاد دولة الله نقول أي على السود هكش دتك ما دام كرسوني أي بابا هذا إلا دجال لامي قبائل لو كلا بحي دتك وحلو لجو بحي وش الشيء يقدم بيقولي بعد إن فدرسيون الله نقول فدرسيون مركب وح فدرسيون نطق قومي ذاك الجدسين وديما كالجدسين ولا على شكل الجدسين يفكرك أي أي فدرسيون النوضة سواء لو إنه شيوي أيضا منها على بوي وح كالجدسين ما مركب فدرسيونين وفدرسيون قبلي يوي ما فدرسيون نسونا له ما قومي ذا ما فدرسيون قبلي نقارن ما توسي كانوا يودوا بيا ما هي وريه بالحق هاد دين ريه مثلا حق هاد دين ريه على قدو دول دول على هذه يسوي سؤمان ويه سواء للدولة كم ربو عدو قد الدولة كم ربو waxa lagu tala galay lokal furfurayn ka mid ah waan gartay inta badan siyaasiyinta Soomaaliya waxay ku celceliyaan walaalaha naga Ethiopia laakiin lama hayo siyaasi Ethiopiana oo yidhaahda walaalaha naga Soomaaliya bal macnaha si uu ka dhigay mana haysa walaal waxa weeye horta siyaasiyinta Soomaaliya maanta waxay وكل ترتبها يعني توبي إني كرسوني كهلا زي ما دحون نقطة وضل كده هاس كي يعني توبي مركني ولا بمرك يقول توبي إسكار يسوي ويلا توبي ولا الكي يقول توبي كير ويتوبي توبي ده ويتوبي توبي ده هرا ويدا ترى كل ماها أنا قلنا واحد أنا أدين كان صوم هذا هرا هاي توبي وتي هرا بس كم بدش يوم ماله مرك واحد لقى هذه نية كرسوني ولا لقى هذه نية وأبا واحد جثي عبد الرشيد على سلم الله الله نحن نسوي برا مسيرك عها برا نجي توبي ده قالنا لحدماتك مركز ودمار هرجع البيت كاتي هو هنا نسي هو اللي نسي ما يلي مركز سوف يدين بعد مركز أيه هو يوحي الله كان مركز جرات كتير ما يقول أفريقيا ربي تبع موسك أفريقيا حنقة موسك وآدة حد الصومالي حنقة وحر وارد سبوا آدة مركز ما كذا هذا شيء نوكا ارتوي وحكر هذه نياني اني وحكي هلا طاغيره كيلاني ان مجلد مقدشه عاصمه دوله الصوماليا انت بدل وحا لو حنتا ان جنرال جابري او كميدها سلاكيشي وغانينيس في لمده 2016 حسو قبا كغيس دوله الصوماليا ان عمر ولا باور وين كل هي او خلبانده اي حتى وزيره دوله الصوماليا ميل ان جلي كلمه سياساتها الصوماليا هو يسو غانت بلي نيكا نو عاسا ولي ما لا قرات ادو مايا قبر الله ما انا كل من اني قبر الله ما هذا الله قبر عدو كواد او انيغا اي يقانا الا يديلون كشقي لو قبر كود تايمز كوز نيكا كلي رند او شي كانوا دي دم بان هاي راوغا قبر دلكا كبح لكن مدح دلكو نول با قبر دبا صعدا قارب لاروسيا العكسية على أي شيء يتو بدك أول عقدة بدن العقدة إنه صومالي إنه كقاضي وإنه هو الموضوع حبان كاردي جاي وحان كاردي جاي كقاضي لكن ده صورة كشان يا صورة كشان ما قاعد بلغات ده بلغها وهذا الأمسية إنه هو بقال في الأمسية هذا هو سكر أبو حكى له وح وجود بي حلي ما أنا اللي قرا ينو يرهبر هالقطة يرهبر هالقرا يرهبر يعني قرا بو أيوك شقيني أقل كسر دبت صومالي لفتي سأنو أذيك هالرجل حكشي وحقوي ساري بقى وان قرطي حلي ما بعد هاي ويرين حلي ما بعد سيت هاي إن محد يدي منوشنا وحيابها منو عاص وقال أنت كان بين قريسان إن هذا قالها شعب بركة قالها شعب قال لما بركة بركة قالها شعب وما لحد يستنى ما كاسي سجل ليش ده سجل ساحب لي سجل إنه كت مركا وحصي كسور جيل لما كيني كا دي لا لا أنا قوان ماي منشك كسور جيل سياسيين هرا كتيرة هذا اللي ده هذا قرية تحسب سياسة كسور بيرتة كبروا كامر قاتان لكن قضايا الواوين وأين جاء يا جرح شعبك هذا هو أهم مسؤولين
iyo meelo ka mid a dalka ciidamo wadamada galbeedah ayaa jooga, Amerikaan, Ingiliis baa jooga, waxaas oo dhan baa jooga, Talyaan, qolo walbaa joogaan. Qolo walba waxbaan u imaanaynaa bay leeyihiin, dalkana gacanteena kuma jiro, amarna lagama qaato dowlad Soomaaliyeed, cid ka difaacaysaana ma jirto. Marka nin walba meeshuu iska qabsan kara, meeshuu iska ciidamo waxaa jooga la leeyahay, Mareykanka lacag siiyo reeblaa la yidhaaho, kuwo kale waxaa la yidhaaha debay baa lacag siiso waxaas la yidhaaha. waxa weeye dal gacan dowlad qaran ku jira maaha. Waxaa jira beryahan dambe soo baxay odhaha odhanaysa ama warar sheegayay in dowladda Turkigu rabto in ay xooggii dalka Soomaaliya ay dhisto, Ethiopiana arrintaas ay kaambeen ugu jirto sidii ayna Turkigu oona u yimaadeen dalka Soomaaliya, awooddii Soomaaliya dib loo soo celiyo. Sidoo kale yana Masar ayaa Soomaaliya waxaan kuu sheegayaa horta dowladda Turkigu way doonaysaa Soomaaliya inay xiriir fiican la samayso ama ciidamo u dhisto, laakiin madaxda hadda joogtaa ma yeeli karto arrinta iyada, waxayna u yeelayna waxa weye Itoobiya darteed wey. Soomaaliya waxaa leeyahay ciidanka Itoobiya Soomaaliya ciidan usoo tababaraysa, Soomaaliya ciidana Itoobiya usoo tababartay inuusan ciidan u noqonayn nin walba. Marka waxa weye dalku xor maaha, mas-uuliyiinta joogtaana danahooda shaqsiga ay u joogaanna qarannimo iyo Soomaalinimo uma joogaan. Hantida ummadda inay boobaan oo kala goostaan uma taqaana, inay bacad goosto u joogaanin, niman qaran iyo dad iyo ummad ka fakarahaya maaha ba yaraatay. Haddana waxay samaysteen wax khayr dastuuri ah oo magac la yidhaaho madasha madaxda qaranka iyo baa la baxay oo 7 nin ka kooban. Waxa weeye waa madaxweynaha, waa guddoomiyaha baarlamaanka, waa ra-iisul wasaaraha federaalka iyo dowlad goboleedyada nimanka madaxda ka ah oo 4 ah. 7-daas isu tegey waxay la baxeen madaxda madasha qaranka. Dastuurkii waa la tuuray, baarlamaankii waa la xiray, guddoomiyuhu waa isu ku biiray, baarlamaankiina waa xiray. Soo garan mayse waxa weye go'aamo iska gaareen siyaasadeed, dhaqaale, bulshada oo kulli kasoo horjeeda dastuurka iyo nidaamka dowladnimada kasoo horjeeda oo hay-adihii dowladda dastuuriga ahayd wax shaqo ay qabtaan male, baarlamaanka iyo xukuumaddii ma shaqeeyaan. Nimankaasaa meeshii la wareegay, madashiiba maanta madasha shiraysaa leeyahay, go'aamay soo saarayaan kasoo horjeeda dastuurka, kasoo horjeeda mataqaanaa siyaasadda, wax walba kasoo horjeeda qaranka kasoo horjeeda. Marka dalkii fawdu ku jira maa dowladnimo qaranimo kama jirto. Waxaa ka dhawaajisay in uuna dalku xor ahayn, maxaad ula jeedaa? dalku xor maaha, xaqa waa la haystaa, shisheeye gacanta ugu jiraa. waxa weeye intayada kale magac been aan wadalna ama baarlamaan aan noqonno ama xukuumad aan noqonno ama madaxweyne aan noqonno ama wax kasta aan noqonno, magac yaal baanu rabal istaaba been aan nahay. Madaxweynaha waxa uu yeeray wiilka United Nations ka socda oo Ingiliiska hadalana jooga ayaa imowl yahay, hadalana imowl barnaamij wasiirka u yeeray, ra-iisul baarlamaanka u yeeray, dictation siinaya, saas ma yeeli kartid ahay Soomaaliyeed garan. Marka waxa weeye xorriyad gacan ma ku jirto dowlad Soomaaliyeed kuma jirto, shisheeye gacanta ugu jirto haysta. Marka dadkeennuna weli ma garan, mana fahmin meesha uu dalkeennu u maray. Baysku shacbiga weeye, shacbigii waxba ma garan. Shacbi aan laga baqin oo midnimo iyo qarannimo aan aaminsanayn, shacbi ma noqon karo. Nin walba wax uu ka samaysanaya. Waagii hore shacbiga soo dad dareen lahaayeen oo wadaniyad leh oo midnimo leh oo waxyaalaha qaarkood aan yeelayn bay ahay. Laakiin maanta waxay inta laysku diray oo qabiil laysku diray oo laysku hubeeyo isbaabiyoon isnaceen kala carareen baa kalsoonidoodii meesha ka luntay, midnimadoodii luntay. Dabadna waxa ka faa'iidaystay wixii wax magaradka ahaa ama tuugadii ayaa ka faa'iidaystay iyo shisheeye cadowga ah. Marka Soomaaliya god bay ku jirtaa, ummad u maqan hadda maanta badbaadaanaysaa ma muuqato. Aqalka sare ee dalka Soomaaliya waxaa hadda la filayaa 7 xilligan aynu ku jiro doorashooyin baa socda oo maanta sida magaalada Kismaayo oo kale, Cadaado oo kale, meel Puntland oo kale. Qabqablayaal hore ayaa la sheegayaa in ay
حتى أهود كسو ييلان يعني أبري أن ساحل إنتو البضن كمغني بيش عالم كنا وحقا ويكتا يريسي هاو شاس إني سو نغدان محالا فيلي كرا هدي أي سو نغدان أهود سأهود سأتالي أيو لي يهي أقل كان ساري أرتا كلمة دان قب قبل ياشي اللي لي وح إفكت فوينو معنا كفر لذا مجد هل شخصي لبا شخصي وحي برلمان ونكبد دي لكرا المالي لكن وح الله قاعد لأيه وح ومنطقة أنه أقل كساري هي الشغاليس أقل كساري هي أقل كهوسي قولها شعبي قاعد وبرا اللي لبا أودوه السنوي ونس هوسي ماهو السور كان كبران وقال كي متقارو كان كلا ديدي كرا أقل كساري وحو سوقوي كان هوسي ديدي كان هوسي وحو قارو كان كلا ديدي يعني وحوي مركا كومبليسيون وحا أبور ما هي إسكور إمارة أي إيمانية وأول بأول بمركي هربا أي إسكور إمارة إيسا هيسا الشيء متقوى حبال لسوق قبصدي نفط اللي إسكوهي مركا هدى الله بقى قالوا تستوريا وبرا الليل أو السمن وانكال سرين ونسهو سمان نبا أي أسامي سماي هدي أن هو ذكر الله السمين مركا دباتي دي الله بقى قالوا متقوى أي برا الليل ومن جوغا مروا بدباتي زواتي هربت الله قدرين aan madaxweynaha wadanka Soomaaliya booqasho ayo sanadkan gudhihiisa oo dhow bilood ka hor ku tagay magaalada Jigjiga aan waa madaxweynihii ugu horeeyay ee ka socday dalka Soomaaliya ee tagay dhulka la haysto taariikh intee leeg ama macna intee leeg bay sameeyneysa booqashadaas waxay si baruud baarlamaankiinu hawshaasi bogaadin iyo ka hortagnimaysan waay baarlamaan horta bogaadin sameeyay oo gudbina ma jiro waa xiran yahay ku sheegay baarlamaan madaxweynaha wax xiraa ma jira protokol u garanayna maleba sidii sabab inuu arday sabab tagay inuu jigjiga tagana waa isku mid asan wuxuu ku kala garanayaa male aqoon dawladeedna male soo garanayaa yaani waxa noqon karto in constitution waxay abuur kartana ma garanayo marka sidaas jiraadeed waxa weeye wax mutaqaanay isheegeen Soomaalinimo oo lagu garowsan karo oo aqli ho meesha uu ku tagi kara ma jirto tutiga yemel waxa weey inuu tagay adsaway ee dowlad Ethiopia iyo waxa laba saga la siman inuu la hadlo wax ka hal kala hadlay laakiin dul goboleed mutaqaanay kulka shan Soomaaliyeed ayuu tagay yaani ma garanayn sababta uu tagay wax ka doon sharciyan laakiin sharciga dastuurka Soomaaliya marka la fiiriyo macna inta laga sameyn karto wax macna ay sameyn karto male macna ay leedahay male waan gartay doorashooyinkii hadda gabagaba ay marayaan dalka Soomaaliya ama weeyi waddadi baan ugu sii jiraa aan ma laga rajay qaba baarlamaanka hadda soo socda in uu dhaami doono baarlamaanka aad u jirtay maya inuu ka sii xumaan karaan uu aaminsanahay because waa marka horta ugu horeysay waxa maamulaya baarlamaanka gacanta ku haysta oo dhisanaya waxa weeye madaxweynihii wakiilada ayagii ba meeshii taagan xul awoodi ayaga leh ayaga hebelkeen iyo hebelkeen iyo yaani kulli ka shaqeynaya marka waxa weeye doorashadan iyo waxa imaanaya wax natiijo ka bedelan kii hore keen kara ma jiraa ina ka suxmaadan ma su'aasha ugu dambaysa xildhibaan maxamed cabdi yuusuf waxa tahay ruucada siyaasadeed muddo dheer ku soo jiray siyaasadda guud ee caalamiga ah iyo midda Soomaaliyaba ee dad fara badan oo maanta dhalinyaro ah waxay u heelan yihiin sidee ay uga bixi lahaayeen dhibaatooyinkan la soo qaadisay dalkooda iyo dadkoodaba waxaan ka dhawaajisay wadanka in uu ku jiro gacan gumaysi maxaad ugu baaqayay taawadayaasha ilaastihi waxaan ugu baaqayaa ummada Soomaaliyeed inay garaysato xurriyadii ay u soo dagaalantay oo loo dhintay oo loo soo halgamay oo muddo soconaysay inay god ku jirto ciisheeyan gacanta ugu jirto inay mataqaana ka dhidhiyaan gumaysiga oo ay midoobaan oo qabyaalada iska daayaan oo kooxaysiga iska daayaan oo gobolaysiga iska daayaan oo ay midnimadii Soomaalnimadii sharafta ummada Soomaaliyeed ay soo celiyaan baa ummada Soomaaliga doonay khaasatan dhalinyarada waxa future-kooda lagu ciyaarayo waqtigooda iyo awooda lagu ciyaaraya iyaga way ayagan dal walbana dhalinyaradiisa ayaa tii dhaxad ah xooga maanta waa iyaga madaxda barina waa iyaga way waxa la doonayaa inay midoobaan qabiilka iska daayaan horyaal la isugu keen diibay waa la idin kala qaybiyay waa la isugu keen diray mustaqbalkiina iyo jiritaankiina la baabiinaya marka midoobo ka soo horjeesa tuugada iyo khawaanada shisheeyaha u shaqeeya ummada Soomaaliyeed dhacaya oo xontida ummada boobahaya
ومجانس ماذا حسقادي هي خائمين تا اسكت دعيو الله دجال مال الله كحور يدل شعب جسوان كعذون هصمي ودنيا وارجانيس هذا ويسبدل سياسة دي دقالي برش أنت بكيني كرا أيا شعب جن ربع هاي وأنا ما تنتي أدي يا دوم هاد سنت هاي هدا وضيع شعبي مها يا قدر أنت مدرهو برنامج كأني تضبع لها إلى ستيفي أو مارتا أو مانتا مرتي إنه أها اللي بين محمد عبد يوسف أنت أيو إنه وجه أنت كل مدرنا برنامج كان مدل مدها وحنا نقولنا فإن سلاس إياه نبات جليا هذا رديا دوم انتاسی هدی آنکه گذمنه در دارکه حلبان محمد عبد یوسف اولیار تا سومالیت کلا در دارم این ایدل کودا دیبو حرایان بلها تنها آنکوی راه نسن آوردن کاسیو کالیبیه سوگان تا No one knows the secret. سوگیا این ادعالن کردی دیتام
meel kasta oo nagala socotaan badda wadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudano weli waxaana bartamaha kaga jiraa qaybihii kala duwanaa ee caweysnimada caawaha aanu idinku talagalay barnaamijta ilays t v haatanna waa qaybtii labaad iyo waxqabadka jaaliyaadka ugaadeeniya ee wadamada scandinavianka lagu mashquulin kan mataqaana new boliska iyo waxyaabaha qashinkaah ay qorteen oo kaleeta iyo ha ku mashquulin ku mashquul ninka saxda ah ee taangiga saaran ee tigreega ah maxaanu kaga aadnaa oo ka qaban karnaa oo aan wax kaga qaban karnaa taa ayaa marka waxay noqonaysa mid wax ka taraysa annaga xaggadiga waagii horeto waxaa la yidhi soomaalidu maahmaahyada kaga dhagijtayo islaam baa islaam kale usoo cabaabda waxay ku tiri curada loo soo gelyado curadkaygii wuu dhintay se waxay tihi allah almaarkaa daranba curada loo soo gelyado kaygiina kabaa ka dhuntay hadda curada loo soo gelyado ogaadeenow idinku waaba taqaanaanba mirjinta iyo dilka iyo qixinta iyo dhaca waaba taqaanaane curada loo soo gelyado curadkii ugu weynaayado soomaaliya xorta u ahaana mela zanaawi baa loo xalaalay inuu amni u keeno war hadda ninkii aan doonaynay inaanu ilmahayaga iskuullada ugu dhigno inuu yahay cadow soo jireena hadduu ilmahaygii iskuulladooda waardiye ka yahay oo baska cunuga iskuulka u qaadaya waardiye ka yahay oo madaxdayda waardiye u yahay oo siyaasigayga waardiye u yahay oo bunuugtiiyo cushuurta isagu ii ilaalinayo xasha kulilaa meeshaas kama soo socoto wadaniyadiiyo soomaaliya inay soo gurmanayseen waa inaad isku tashataano wixii ilaahay idinku bixiyo aad ku tashataan weeyaan maxaa yeelay meesha cir laga sugaya haddii ceeryaam ka timaado dee haddee hawshaasi ninkii marka sii suga ayay u taallaa soomaalidu way iska maahmaahyo badan tahayo hal haysku wuxuu ku baxaa inta badan goobaha dagaalka iyo colaadda sidaasoo kaletaa waxaa la yidhi reer baa waxay lahaayeen laba wiil marka waa ku dheeraaday inaa raadaha guddiga reer baa waxay lahaayeen baa la yidhi laba wiil wiilkii geesiga ahaa oo xoolaha shubi jiray oo reerka u fiicnaa ayaa maalinkii dambeeto col ka dil islaantii dhashay ee hooyo ahayd uma ooyine mid kaleetoo la soo hooyo habeenkii dibad ah oo aan caqli badanoo ku filan lahayn ayaa ka maqnaaye kan bay ragga dugaashatay waxay tihi wiilkayga hebel ayaa arkay nin cidda hogaan u ahaabaa waxaa lagu yihi war hebelow islaantu waxay raadinaysaa waa ninkii hebel ahayo doqonka ahaayo meesha ciidamadu ay joogaan dhelida iska leefleefi jirado ninkii hebel ahayo haryeega ahaan curadkeedii buu ahaayo waa dhintaan layidhi markaabuu hadal sheegade wuxuu yidhi ninkii calalkii ceelku kaga dhacay ciidan mooda ay colmo ku hayaan doqonkii maradu ceelka kaga dhici jirtay haddaa adigu ciidan moodid hadda col baa ku haya ogow waxaan leeyahay reer ogaadeenow ninkaas calalku ceelka kaga dhacay baa nahay ethoobiyan ugandays kenyan burundi you name it ayaa waxaan ka sugaynaa in ay noo dejiyaan guryahayaga oo aan aroos iyo farxad galnaan ka sugaynaa marka haddaad annagana sugaysaan hadde gurigiin wuu bi'i haddaad isku tashataan oo tidhaahdaan warheerde meeshaasi hadduu halyeey lahaan jiray halyeeygii dhimayay hadda doqomo aan marada ceelka ku xidhan baa ka joogee aan ka tashanno haddaad leedihiinna way fiicnaa lahayd ma jecli inaa fariin xun ka gudbiyo dadkayga iyo dalkayga laakiin waayuhu waxay ku leeyihiin markay wax kuu muuqdaan waxaas waa inaa wax ka tidhaahdaan waxa aanu wax ka leenahay waxa weeyaan soomaalida annagu aanu rabna ka xisbi ahaan ee aanu rabna inaa mustaqbal qariirada kaga yaalo haddii taa aaba u dhadhansado runtii dhibaatada iyo xadgudubka iyo tacadiga ku wareejiyey ilaa maalinkaa maanta intuusan gabal ku dhicin uu gurigiisi uu u tago askariga ah yaa awoodda leh oo midna uu dalkaa suuqa uu laynayo midna uu mataqaanaa uu aysu ama ha qor hormaamo oo warqada u qurux badan ha lagu qoro ama yaa waxba bulshada wax loo hogaamiya ay ogaato saas daraaddeed in laga sameeyo dhisma jabadeed laga sameeyo saruux oo meel joogta oole annagu jabhad baanu nahay dhigaal hageenu ku shubnaa in halgankan uu isku tashado wixii aad hesho waa meesheeda laakiin inaa ka hirgalay oo si aad iyo aad u wanaagsan yay arrintaasi u hirgashay gobol amase laba gobol ilaahay mahadi
ciidamo aad iyo aad u wanaagsan aad u waxaa la yidhaha jadada nambaraad waa fiirna horaanka u gol dukumentii ugu horreeyey ee wada hadalka midaas ahay. Kacaan oo way is yuuba ifkiya unka wada qabsaday.
siiyo ardaada in samaha bushe in su darto wakaya axdigii aad marteen ardaada in samaha bushe in su darto wakaya axdigii aad marteen بسم الله الرحمن الرحيم halkaan waxaan ka wareysanaynaa maanta shirki quruxda badnaa ee ka dhacay magaalada tan Oslo oo lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha jamhuuriyadda wadaniga xorriyadda ogaadeeya dadka kana waa dadkii u nasab sheeganayay gobolka ogaadeen taageersana halganka iyo geedi socodkiisaba walaal markii hore magacaaga adigoo soo gaabinaya magacaaga saddexan magacaaga walaal adigoo soo gaabinaya ma xaatiri magacaygu waxaa la najmi ibraahim cabdi waxaana ka soo jeedaa goolkas ogaadeenya aad baa u mahadsan tahay sidee ayaad u aragtaa shirkakan maanta dhacay shirka shir aada u wanaagsan buu ahaa waxyaalo badanna waa looga hadlay shir aad u fiican okay maxaa marka shucuubtaadi ka bedeshay oo qurux badan oo aad is leedahay walaa waxyaalo badan baa shucuubkayga iska bedelay marka waxaan dhihi lahaa waxyaalo badan oona waweyn baa aan ku arkay shirka aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga magacaaga saddexan walaal asalaamu calaykum magaca saddexan igla nuur shuubiya waxaan kasoo jooga dalka ogaadeen shirka maanta dhacay si fiican buu dhacay okay maxaa si kaa bedelay markaad aragtay waxyaalaha iyo waxa laga sheekeynayay waxyaalo badan baa si kaa bedelay marka xaqiiqada dhabta waad aragtay baad u aragtay soomaa aad iyo aad baa maadsan tahay igla bismillahi raxmaan raxiim kusoo dhawaada t vgan ls t v sidee ayaad u aragtaa magacaaga saddexaan marka hore bal adigoo sheegaya anigu waxaa la yihahdaa milge sheekh daahir maanta igu horreysa intaas sana wadanka joogay laakiin maanta igu horreysa inaan meesha imaado waxyaalo badan wiilka xasan la yihahdo noo sharaxay marka waxaa weeyaan hadda ka dambena de dadka waan ka fiirsanaynaa wixii aan tari karna de ummadana waan tarayna okay marka maxaa iska kaa bedelay shucuubtaada markaad aragtay dhibaatada iyo waxa la soo bandhigay absolutely waan qaraacmay because dadkii wayna la dhasheen waxaa lagu haya dana waa waxa operation aan caadi ahayn marka aad baan uga xumahaaad baa waxun tahay marka shirku aad buu qurux badan aad buu fiican uu qurux badan yahay dadka wada faraxsan yihiin maasha allah maasha allah aad iyo aad baa u mahadsan tahay kusoo dhawow t v-ga ls t v magacaaga saddexan asalaamu calaykum waraxmatullah waxaan kaaa salaad aadan maxamuud waa ku faraxsan maasha allah aan halkan imaaday waayo aqoon kalaa iiga kuirtay halkan dadkayga silaca la yeelaaya xasuuqo dilka qufsiga dhicitaanka iyo marjiska la marjinaaya waan ka xumahay hadda wixii ka dambeeyana dee naf iyo maalba waan u hurayaa qoodiga urahayana waa in la ilaaliya oo dadka laga ilaaliya dadka ku dhex jiraane iyo etoobiyaanka xunoo nijaasta ahna asalaamu calaykum waraxmatullah aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay bismi illahi raxmaan raxiim walaal waxaa kusoo dhawaataa ls t v marka hore adigoo mahadsan magacaagoo saddexan bismi illahi raxmaan raxiim waan ku mahadcelinayaa ls adigiyo bahda idaacadda ls t v ba walaal magacaygu waa koobna danka kusoo dhaweya waxaa la dhaha wadan cabdicarab waxaan u dhashay wadanka ogaadeenya okay aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay xubnaha jowxo xubnaha jowxaad ka mid tahay maasha allah sidee ayaad u arkaysaa shirkan maanta siduu dhacay iyo qaabka ku leeyahay shirkan waxaan u arkaa shir danta ummadda ogaadeenaya lagaga hadlayo gobonimo doonka ah lagu gaadhsiinayo sharafta iyo karaamada samcadda ogaadeenaya waxaana u arkaa shir guul ballaadhan insha allah ku dhammaan doona aad iyo aad mid qiiro iyo wadaniyad iyo ay ku dheehan tahay baan u arkaa shirka maanta maraan t v-ga maraan kaa duubayay aad iyo aad baad cod fiican tahay waanad baa tahay waxa aad gabayadiiaad tirinaysay iyo geeraaradii aad tirinaysay dadka aad iyo aad uga ohiyey uga qiiraysiiyey sidee ayaad u aragtaa ma garanaysaa ma abwaanad baa tahay
kolay ma ahayn abwaanad laakiin waxaan ahay xumri ogaadeenya oo halganka aad u jecel muddo dheerna halganka soo dhex taagnaa waxaan gaadhsiin weynay markaan u tababaranay halganka dadka si loo gaadhsiiyo hadalka ayaanu kari weynay markaasaa dadka markaan wax walba ku bislaynay ayaanu ku daynay inaan dadka lagu bisleeyo bal guubaabada waayo waxay gaadhaa meel aan hadalka aadan gaadhsiin karin bay ee guubaabada halganka gobonimadoonkii gaadhaa markaasaa darteed wax badan oo guubaaba ama suugaana waan hayaa insha allah dhammaystirka shirka baan noogu soo gabagabayn doonaa insha allah mid fiican marka ma ihi fanaanad inaan hees ku taajirayana ma aha laakiin bal dadka ummadda ree ogaadinaya dareenkeeda ayaan rabaa maxay tahay inaan u istaagno si dhab ah bal halka ay maanta taagan tahay iyo marxaladu meeshay maraysa iyo waxyaaba badnaa aan soo marnay iyo suugaantu waxa ay u leedahay waayo waa qayb dagaalka ka mid a aad iyo aad ayay u mahadsan tahay waa isku dambayn doonaa aad iyo aad baadna u mahadsan tahay runtii soomaalida haddaan ka hadla anigu inta badan kama hadlo dee aqoon fiicanna umalihi siyaasadda soomaaliyana wax saasaba kama aqaano waxa anigu aan aqaana in expertiga ku ahay waa dhulka ogaadeenya weeyaan gaar ahaan kililka iyo dadka mataqaana tigreega u shaqeeya yaan aad u aqaanaa marka aad baan ugu farxay ruux mataqaana siyaasiyaho maskaxdiisu ay saa u furan tahay wax kala fahmaya inuu soomaalida ku jiro sababtoo maanta dadka soomaalida markaad eegto intii hadda qurbaha aan imi dadka soomaalidan arkayay waxay ahaayeen dad waxaan maaragtay aan ogaa inay soomaaliya burburto oo 20 sano ay burbursanayd laakiin dadkii soomaalida ahaa ilaa heerkaa inay burbureen maana u malaynaynin macnaha waddan hadduu burburo waa la soo celin karaa dhib malaha waa la dhisi karaa laakiin dadku hadday burburaan dadkii waddanka alaha hadday burburaan aad bay u adag tahay dadkaas sidii mar labaad loo dhisaa marka marka hore aad baan ugu faraxsanahay qaabka uu wax u fahamsan yahay iyo qaabka uu u hadlayay iyo meelaha fogfog ee uu ka hadlayay waxay ahaayeen wax aad loogu farxo aadna waan uga mahad celinayaa inay maanta maaragtay halkan ay kasoo qayb galaan oo ay fahmaan qadiyadani meesha heerka ay taagan tahay haddii filinka aan usoo noqdo anigu mataqaanaa jigjiga ayaan ka imid 2012 baan imid hadda sanad iyo dhowr bilood baan yaan kasoo maqnaa jigjiga weli 2 sano buuxa maana kasoo wada maqnayn waxa aan kililka ku biiray ama cabdiilay inaan la shaqeeyo aan ku biiray waxay ahayd taariikhdu markay ahayd 2009 waqtigaa intii ku horreysana waxaan ahaa ganacsadan ahaa maraan jigjiga ka ganacsanayay iyo maraan adsaba ka ganacsanayay iyo maraan meelo kale ka ganacsanayayba waxaan ahaa qof ganacsada oo dadka kililka u shaqeeya tigreegi waxaa u shaqeeya maana ahaan jirin laakiin nasiib ahaan waxaa jirtay cabdi iley iyo ninkii ka horreeyey markii hore madaxweynaha daawuud la dhihi jiray ayaan saaxiibo ahayn intii iyagu aynan madaxda noqonin ka hor marka cabdi iley maadaama aan isku magaalo kasoo jeedno markii horena aan isnaqaanay intii dambe ee aniguna aan ganacsadaha noqday isaguna uu jigjigo usoo wareegana aanu xiriir kala yeelanay maadaamaan ogaa dowladihii hore dadka inay aad u dhibaateeyeen hadalkoodii baan run u qaatay waxaan islahaa maaragtay dadkaaga haddii wax loo qabanaya aad ka qayb qaadatid laakiin markii aan iyaga ku biray 2009 ee ugu horreysay markaan la shaqaynayay yaa waxaan fursad u helay inaan mataqaanaa ogaadeenya toos u dhexgalo oo aan degmooyinkii iyo goboladii aan aado sababta aqoon fiican maana u lahayn anigoo yar baan laiga kaxeeyo waxaan ku koray meelo kale aan ku koray ogaadeenya ka baxsan markii ugu horreysay waxaan tegay tuulada la yidhaahdo degmada la yidhahdo dhanaan baan tegay godi baan tegay dhowr habeen baan joogay marka dhanaan baan u gudbay dhanaan marka waxay ahayd meeshii anigu aan isku bedelay bay ahayd dhanaan wixii aan ku arkay iyo wixii aan kala kulmay waxay ahaayeen maanta meeshan aan taaganahay arrintii horseedka u ahayd bahay dhanaan markii aan tegay maalinimadii xilli casar ayaan dhanaan tegay oo galabnimo ah wixii ugu horreeyeen arkay wuxuu ahaa aad uga naxay wuxuu ahaa xaaladda meesha ka jirtay xagga horumarka marka la eego meel waxay ahayd markaad aragto barnaamijkaasi ayaa ugu dambeeyey gebi ahaanba qaybihii kala duwanaa ee caweysnimada caawaha uu idiinku talan galay ilays t v waxaa halkan in kala socodsiinhayay anigoo askari cabdulaahi dhanka farsamada iyo soo saariduna waa maxamuud sheekh cali intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga dhammaanbahda ilays t v oo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo guul iyo gobonnimo